warahmatullaahi wabarakaatuh halka aad naga daawanaysaan waa ogaal tv oo aad had iyo jeer kala socotaan kanaalka aan ku leenahay barta youtube-ka ee ogaal news daawadayaal inta aan warka horuusii gelin waxaan idinka codsanaynaa inaad sabskaraab tidhaahdaan gambaleelkana aad furataan nagu caawisaan waa mahadsan tihiin daawadayaal warka aanu caawa idinhaynaa waxaa ka mid a madaxweynaha kaatumo cali khaliif galaydh ayaa magaalada muqdisho ku yimid martiqaad rasmiya oo uu ka helay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo isla markii uu muqdisho yimid ayaa madaxweynaha kaatumo cali khaliif galaydh uu kulan hoosaa la sameeyey xubno uu usoo diray madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya waxaa dhawaan la filayaa in kulankii guud iyo arintii martiqaadka ahayd ee u yimid muqdisho in uu bilaabmi doono kulankoodina uu ka dhici doono xarunta siila soomaaliya ee uah madaxtooyada dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha kaatumo cali khaliif galaydh ayaa muddooyinkii u dambeeyey walaac iyo cabasho ka muujiyey dowladda somalilan ee uu hogaamiye muuse bihi cabdi taasoo uu sheegay in aanay fulin dhammaan heshiisyadii uu la galay madaxweynihii ka horeeyey muuse bihi axmed maxamed maxamed jiraayo taasoo wadabo ay ku kala seexdeen isku day badan oo uu sameeyey cali khaliif galaydh inuu arintaas wax soo qabto ayaan u suurta gelin taasoo ugu dambeyntii uu ku aaday magaalada muqdisho martiqaad hoosena uu ka helay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya daawadayaal wixii warar ah ee kasoo kordha arintaasi waxaa kala socon doontaa ogaal tv waxaan mar labaad iyo mar saddexaad in leenahay sabskaraab noo saara gambaleelkana fura waana mahadsan tihiin halkani waa ogaal tv oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh